waxa qiyaasi karaysaan marka ee dowladnimada meesha ka soo bilaabatay qadka cagaaran wuxuu ku qaadmay dadkii halkaa deganaa in tahliil shaatax oo hadda halkaa fadhiyo oo ah guddoomiyaha ururada civil society-ga usbuuc markaan joogay inuu gurigiisa casho noogu sameeyey aniga iyo nin kale oo wasiir ku-xigeen ahaa markaa cali araale la yidhaahdo oo hadda ahaa gobernarkii ugu dambeeyey ee gobolkii hiiraan ee ayandhow laga qaaday cabsidii igu jirtay waxay iga baxday markaan xuduudda muuse suudi oo gurigiisa meesha ka horeysa isbaarada ay taallay aan ka gudbay anoo nabada soo cashay afar saac iyo barna ka soo noqday oon cidina ila hadlaynin waxaa noo caddaatay in shacabka muqdisho oo aan horay ugu daawanay soo dhoweyntii ay u sameeyeen cabdiqaasim salaad xasan markii uu imaanayo muqdisho oo wiil iyo gabar iyo oday iyo caruurba ay bannaanada isugu soo baxeen inuu dhab ka yahay ninka hubka haystay een dowladda taageersanayn uusan dan iyo muraad ka lahayn in xukuumaddu ay waqooyi iyo koonfur isaga gudbi karto. Qadadii labaad waxaa noo sameeyey doctor Dufle oo wasiir ku-xigeenadana aan iskala mid ahayn oo asna deganaa waqooyiga muqdisho meel xaafadan cabdicaziis oo hadda guriga aan ka deganahay magaalada u dhow. Arrimahaas fudud oo haddaa fiiriso aan culays badan lahayn yaa waxay asal u noqdeen dhaqdhaqaaqa magaalada labada dhinac in laysaga gudbi karo. Taa marka waxaa uga jeedaa shacabka ayaa iska lahaa, shacabka muqdisho ayaa iska lahaa rabitaanka dowladda anagoo og in hogaamiye kooxo hubaysan oo zuu baha la yidhaahdo oo anigu aan u aqaanay aabahay ciidanka cirka uu ahaa ee ciidanka cirka inay isticmaalaan inuu nin guri ku haysan karo aan ugu nimid ilaa inta ay hubaysan yihiin hogaamiye kooxyadii magaaladan degana. Haddana rabitaanka shacabka muqdisho ayaa wuxuu suuro geliyey in ayagoo saa ay u joogaan annagu inaan inta koonfurta muqdisho ka soo baxno hotel Ramadaan oo waqooyiga muqdisho meesha ugu dambeysa inaan kusoo shiri karno maxaa la yidhaahdaa arrimo dowladeed uga hadli karno baarlamaanka oo iskool buluusiyo ku yaala tegi karno arrimaha annaga kasoo gudan karno habeenkiina annagoo nabad qabno guryahanaga aan ku hooyan karno. Waxaa laga yaabaa hadda 20 sano kadib oo dowladdu ay ka xoog badan tahay dhinac walba in ay adag tahay warshadaha maxaa la yidhaahdaa warshadda baastada iyo Ramadaan eriye in hadda 4 saac oo habeennimo aan tagno. Laakiin waaga waxaa sahlanayd ra-iisul wasaaruhu inuu inta nala ballamo aan 4 saac oo habeennimo u tagno Ramadaan, laga yaabay 6 saac ilaa 1 inaan kusoo gaarno. Walaalayaal, dowladnimadan marka meesha laga keenay oo doctor Badiow iyo doctor Iimaan iyo aqoon-yahanadii u gogol xaaray ay fadhiyaan maanta meeshaan shirka carta in la qabto iyo raggii dhiiggooda u huray ee u dhintay ee kamid ahaa mid ahaayeen General Xayd, doctor Burci, rag badan oo aanan soo koobi karin maxaa la yidhaahdaa halkan aanan kusoo koobi karin oo haddaan bilaabo laga yaabay in ay dadka kale khudbadooda aan ka qaato. Laakiin aan ka xusaayo maxaa la yidhaahdaa ragga in ay yihiin dhiiggii ay u daadiyeen dowladnimadan maanta aan ku harsanayno ee liido annagoon cabsi qabin aan halkan isugu nimid xafladii aana ku xusayno una mahadcelinayno walaalahay Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana aan rabno generationka hadda jira inaan u gudbino in dowladnimadan ay ku timid rabitaanka shacabka halkan iyo magaalooyinka kale oo maanta ay ku faaftay ee ay joogto. Waxaan rabnaa marka annaga siyaasiyiinta ah meel walba aan joogno in aan rabitaanka annagu mararka qaarkood uusan naga xoog badnaanin, aan isu dhimrino, aan ogaano inay tahay qori isu dhiib. Cabta waxay ku wareejisay Imbagaati, Imbagaatina waxay ku wareejisay ARS iyo dowladdii Sheikh Shariif oo madaxweynaha ka ahaa tii hore Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariisto madaxweynaha ka ahaa, ayaduna waxay ku wareejisay iyadoo ku meel gaarkii laga saaray dowladdii Xasan Sheekh Xasan Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asna wuxuu ku wareejiyey madaxweyne
a Abdullah Farmaajo oo maanta jooga qofna marka uma sheegan karo inuu kaliya leeyahay dawladda marka waxaan rabaa oo kaliya rabaa inaan ku soo qaftimo mahadda walaalaha Jabuuti waxa anfacaya caawa markay TV-ga fiirsadaan badannadii quruxda badnayd hotelka quruxda badan ee Elite inaan xuseyno wali xasuusano qalbiganagana ayna ka bixin annaguna horumarka inta la eeg aan gaarnay oo amni leh oo horumar dhaqaale leh oo horumar dawladnimo leh welina meeshaan rabnay ma aan gaarin 20 sano ka badan aan qaban karnay laakiin haddana annaga wali lugu haysaynay waxaan rajaynayaa anoo u reebayo u habaynayo saaxiibaday iga dambeeyay ee aan koobi karin keligay ee taariikhda Jabuuti hambalyo ma naga dhabaanin ma targetkii aan rabnay ma aanan gaarin mana daalanin waxaa idinka rabaa inaa laba laabtaan saddex laabtaan dulqaadkii aad samayseen 20 sano idinka oo walaalo iyo saaxiibo badan oo naga mid ah inay naga hooseeyd maanta aydaan is dhiibin ee meesha aan ka wadaan qoryana aan u dhiibno asag qolooyinka naga dambeeya wasalaamu calaykum.